Calculate the gradient of a curve y is equal to x radical x plus 3 at the point where x is equal to 1. Find the coordinates of the point at which the gradient is equal to 0. مقالكان وحن كسو بندقينا قابان وحلنين مسألة نوعان اه وحان الويدي وغراجينت وحان اللسيي فنشن ايان اللسيي سلمت السؤال وحاكلون الويدي كوردنت غراجينتي هسو يهي 0. اوكي جبتر كان كجرنو هو differentiation قابت derivative rule application questions part y. اوكي سؤال وحان لسيه و function أو أه y is equal to x y is equal to x radical x plus 3 برتا أي لأك هيكو 1. اوكي وحان لغرا وحاوة gradient ها function انتاس لأك برتا مركة اي تهي x نا أي لأك هيكو. اوكي وحان لان هاي dy over dx function كحو قرين هاي product form وقرين هاي يعني x وقرين radical x plus 3 هاي product rule هاي مرك product rule مركو يهي وحان لان هاي u all هاي ام u derivative all of the v plus v derivative all of the u اما u لهاي all of the v plus v لهاي all of the u هالكاس على عمداس derivative sign عمد derivative symbol وقاذنينا. اوكي ما دام مولتيبل ايت سانا وكلا فرقرينا يو يو في جست وان مقع وحاقان كرتا اف برايم اف اكس بلاس جي اف اف اكس نوع قان كرتا وواحد دي بمولان. اوكي فانشون كوا كاس وان كلا قادين هاتو فانشون دي واي ولو دي اكس لاو دا فانشون ان كلا قادين وحاو كلا قادين اكس دريفاتيف اوف والغود اف تي راديكال اكس بلاس 3 function kuma dam product to aha waxaan u qoreyna format is plus aadana radical x plus 3 oo la hagay ama derivative lagu sameeyay lagu dhigtay x oo caadi ah sana leena. okay halka markaan joogno waa kana symbol si saw qornay ama format si saw qornay oo sida product rule kan u ekeysiinay. hada waxaan sameeyna marka mid ugu horeysan derivative ku sameeyna x x power 1 waxay la egtahay 1 sababtoo ah power 1 ku qarsin somal 1 minus 1 wa x power 0 ay noqonaysa x power 0 waxay la egtahay macnaha number waliba raised to power 0 is equal to 1 halu leeyahay. okay salaamada waxaan derivative ku sameeynaa drive ku sameeynaa radical x plus 3 ayadana si gooni ah ayaan drive ugu sameeynaa m1 hageyna. okay waa kana derivative lagu sameeyay radical x plus 3 sin kan radical ka ah waxaan ka dhigeynaa power half maadaama power half index rule markaan joogno power half korka saarno waxaa loo qoraa radical ahaana loo qoraa x plus 3 power half. okay function kan aan ku celinay sidii hore aan ku celinay waxaan ku sameeynaa derivative ku celinaa power ka hor gala ka dhig hore ku dhufo x plus 3 isla power ki hal ayaan ka jareynaa. okay waxaan leenahay half minus 1 waa negative half. okay half x plus 3 power negative half. okay negative 1 over 2 waa kana final halkaan aan joognaa. okay functionkan waxaan ku celinaynaa rule kan ku celinaynaa rule yacni hore waxaan usoo qaadanay rule from 3 a marka negative signkaas functionku wuxuu ku celinayaa sidiis hore ku celinayaa yacni qaab radical ahaan reciprocal ahaan ku celinayaa the reciprocal of 2 x plus 3 power half positive half negative waa هذا ما دام رسالة كله نقضي بوستيف ونقنا اوكي 1 all over 2 radical x 2 radical x plus 3 سانا وقومي فانشان كماركا رسالة كله لكا لقني نقاتيف فيها كبحي فانشان سي سانكو علني ماركا 1 all over 2 radical x plus 3 سي سو كله في ماركا. اوكي derivative الكاس درايف انكوسو سمي x تنو انكو سمي فانشان كاله هو سي سي هذا هو قرأ أصل كيس هراء ها قرأ
انا ميلها درايف كان كسمينا سدد او سوعلنا او او قراي. اوكي ماشي اكس درايف تو وحان كسو قانا وان ايان كدقايا تاتس وان ايان كدقو. اوكي او لغو دفتي راديكال اكس بلاس 3 بلاس بلاس تاس او لهجي برد النتيجة نوصو بحدي وان ولا باتو راديكال اكس 2 راديكال اكس بلاس 3 نتيجة نوصو بحدي وان مركان دريفت فان قصو ميني نتيجة نوصو بحدي اكس او عادي اصدا اصو قاب. اوكي ماشي انا فوضيني نمر 1 times radical x بلاس 3 صدا دواي عادي اصو قادو و radical x بلاس 3 بلاس 1 لغو رفتي x كان عادي اصو قد عاية 1 كي x اصو قد عاية و x all over 2 radical x بلاس 3. اوكي اوكي وحان سمينا مالك فاذا simplification و expression كون سيف وبينا ما دام هو سيها لا اقرسا LCM كون نغونا 2 radical x بلاس 3 ايو نغونا marka hooseeyaan waxaan sameynayaa hooseeyaha u qaybi 1 u qaybi 2 lewa 2 daawan u qaybi 2 bil furo radical 3x iyo radical 3x waxaan rawaa 1 u qaybi wa radical 3x waxaad ku dhufanaysaa radical x plus 3 labada radical asla baxayo waxaan noqonaysaa x plus 3 plus radical 2 radical x plus 2 radical wa isla baxayaan ayagana maadaama isku isku qiimo ay yihiin isku qayb sumaa isla baxayaan x soo hareysa halkaas. Okay for the mention 2 times x wa 2x 2 times 3 wa 6 plus x all over 2 radical x 2 radical x plus 3. Okay 2 radical x for the marka laba isku dar wa 3x plus 6 all over 2 radical x plus 6 plus 3 yes plus 3 waka gradient function ki waka na marka waxaan laga raba function kan haysana ama waxaan rabna waxaan haysana equation laakiin waxaan u baahanahay gradient u baahanahay maadaama la weydiiyay dy all over dx u baahanahay marka waxaan sameynayna dy all over dx u baahanahay maxaa barta markay x ay la eegtahay hal waa ama x is equal to 1 markay tahay gradient aan laga rabo waxaan sameynaynaa function si uu soo qoro 3x plus 6 all over 2 radical x plus 3 at x is equal to 1 x markay la eegtahay hal waa ka su'aasha dibadda u fiirisid where x is equal to 1 waxaan sameynaa marka direct substitution aan sameynaa si aan u helo gradient of the function si aan u helo direct substitution aan sameynaa. Okay gradient wuxuu la eeg yahay oo dy all over dx ah wuxuu la eeg yahay 3 position ka x waxaan ku bedelayaa 1 maadaama x ay la eegtahay hal plus 6 da all over 2 radical x barteeda hal ku bedel 1 ku bedelo plus 3 da. Okay fududee meeshan waa 3 plus 6 3 plus 6 all over 2 radical 4. Okay qayb sare isku dar waa 9 all over radical ka saar 4 waa 2 2 2 ku dhufo radical markaas waa 2 2 2 ku dhufo waa 4 marka halkan waxaa noo soo baxaysa 9 all over 4 gradient of this function fan saar kan hore aan soo aragnay gradient is wuxuu noqonaya 9 all over 4 9 all over 4 is the same equation key so alkan aan weydiiyay oo find the coordinates if at the point at which the gradient is zero gradient ah markuu la egay zero ah waxaan laga rabaa coordinate-yada oo ay noqon karaan gradient ah inuu noqdo zero ayaana laga rabaa. Okay waa hal su'aal oo xambaarsan two solutions dy nu waxay leegtahay zero function kana equation kan waa kana equation si soo qaado marka 3x plus 6 all over 2 radical x plus 3 marka barta dy all over dx waxaan ku bedelnaa 0 ayaan ku bedelnaa 3x plus 6 all over 2 radical
اكس بلس 3. اوكي ماشي، فانكشن كان تريكير ان سمينا ما دام قيمه له هوسه وقرصن 0 هوسه وحو قرصن 1 هوسه وحو سمينا صدفه اسكو دفنا. اوكي 1 marka lagu dhufto 3x plus 6 waa 3x plus 6 0 marka ku dhufto function ka 0 la ku soo bixiso. Okay 6 dhanka kala summary 3x waxa la ekaanaysa calaamad. Okay all over 3 all over 3 halkan waxa ka soo baxay x waxa la eegtahay 6 markii loo qaybiyo 3 waa negative 2. Okay qiimaha x waa helay waxaan ognahay baraha ama coordinate-yada inay ka kooban yihiin 2 laba inay ka kooban yihiin yaani any coordinates waxay ka kooban yihiin x, y ay ka kooban yihiin oo horizontal iyo vertical ay kala yihiin. Marka maadaama hadda x aan helay waxa iga maqan dabcan y ayaa iga maqan, y waa inaan helaa. Y inaan helo waxaan u baahanahay functionkii hore inaan ku laabto ama equationkii originalka ahaa before derivation aan ku sameynay kaan ahaysanay aan dib ugu laabanayna si aan u helno qiimaha y. Maadaama equationku uu qoran yahay y waxay leegtahay x lagu dhuftay radical x plus 3 yacni haddii qiimaha x ay sidid aad heshid yna waa heli kartaa. Okay waxaan leeyahay marka bar walibo x ku jirto waxaan ku bedelaa negative 2 ku bedelaa meeshaas negative 2 ku bedel halkaas negative 2 ku bedel. Negative 2 oo ku dhacsan radical labadaas way kala go'ayaan waa positive na soo bixiso 1 radical ka saar ama square root ka saar waa 1 negative 2 1 ku dhufo waa negative 2. Okay y waxaan haysanaa negative 2 ayadana si la mid ah, x na waxaan haysanaa negative 2 ayadana si la mid ah. Okay labada coordinate aan rabnay inaan helno waa negative 2 comma 2. Okay reference hadda u baahan tahay book SLB syllabus manhajka cusub ee Soomaaliya ay dib uga fiirin kartaa example 6.9 chapter 6. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.